KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 15ka bisha 4aad ee abril sanadka 2020 waa maalinta 106aad ee sanadka waxaana sanadkan ka arsan 206 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2010 isbedel ayaa lagu sameeyay dastuurka dalka Djibouti iyadoo loo ogolaaday madaxweynaha talada haya inuu mar labaad isku soo sharixi karo doorashooyinka madaxtinimo isla maalintaas Al-Shabaab ayaa iskuulada magaalada Jowhar ku yaala ka mamnuucay gambaleelka iyagoo sheegay inuu u dhawaaqo sida kuwa kaniisadaha ku xidhan maanta oo kale sanadkii 2012 maxkamad ku taalla Puntland ayaa dhowr sanadood oo xabsi ku xukuntay nin lagu qabtay deegaanada Puntland oo caruur 9 gaadheysa oo yaryar ka soo xaday gobolada Koonfurta Soomaaliya maanta oo kale sanadkii 2014 waxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday Allaahu naxariistay Yasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ahaa ruux cadaas xaafadeed maanta oo kale sanadkii 2018 haweeney haysatay 2 caruur ah ayaa isku daldashay gurigeeda oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir maanta oo kale sanadkii 1813 ciidamo Mareykan ahaa oo watay jeneraalkii loo oran jiray James Wilkinson ayaa go'doomiyay dalka Spain maanta oo kale sanadkii 1912 markabkii ugu weynaa dunida ee lagu magacaabi jiray Titanic ayaa degay xilli habeen bar ah waxaana ka dhashay khasaare aad u baaxad weyn maanta oo kale sanadkii 1917 ciidamada Ingiriiska ayaa dagaalkii Aras loo oran jiray kaga adkaaday ciidamadii kale ee Jarmalka maanta oo kale sanadkii 1918 shineema ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa laga daawaday filimkii ugu horeeyay isla sanadkaas ayaa maadada insulin la yiraahdo loo aqoonsaday in lagu daweeyo cudurka macaanka ama sonkorta maanta oo kale sanadkii 1945 meydka madaxweyne Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa lagu dhaxaasay gurigiisa maanta oo kale sanadkii 1948 ciidamadii carbeed ayaa looga adkaaday dagaalkii ay la galeen Israa'iil maanta oo kale sanadkii 1912 madaxweyne Mareykanka Harry Truman ayaa heshiis nabadeed la galay Japan maanta oo kale sanadkii 1956 Abraham Lincoln oo madaxweyne ka ahaa dalka Mareykanka ayaa aasaasay ciidamada federaalka ee Mareykanka maanta oo kale sanadkii 1983 Sheekh Cabdiraxmaan Al-Sudaysi ayaa loo magacaabay imaamka masjidka xaramka isagoo markii ugu horeysay ka tujiyay salaada casrka waxana xilligaasi ku jiray da'da 22 sano jirka ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1986 diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeyn ka geystay dalka Liibiya gudahaana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas